بسم الله الرحمن الرحيم أهد باردي السلام يا دمانتين أخيارتا ميلك شتوى توقتان وولالكين إسماعيل حسن إسماعيل شينا ما أنت أحوقا وحير دونين الله بقضب يريف تيميو مرر بدن أرمي روكالو لحريرا دو أحبرشن غطي أرمي أولكير هذين لتلي يو أرمي قرار نغش يو لحريرا برشد ما لكن كسكتر كان يمار تقضب كان الماتي دي صوبة دابا كوين بو يفول في اللي أي oo inta badan marka la raa arin bulsho oo wax riyadii aad balaaran oo lama shakoobi karo aan qof qulina dhowr kama saaran karo de arin bulsho marka la raado culayskeeda iyo maartay hawshiida laakiin dad iyo farabadan wax way ka shaqeyn karaan in short waxaan maanta yar rabaa inaan iftiimiyo tartan isha dhiweed qabsoomay oo ka qabsoomay garoonka la raado kobciye mini stadium waxaan maanta waxaan diir deer saari doonaa filka kubadda cagta si good sportska laakiin kubadda cagta waan ogahay dad iyo badan oo ehelo ugu jiraan oo magaalada uga joogan filogan waxa rajinaya in iyagu daawan doonaan ba lagana yaabaa in shudiyaan ninkii maanta maxaa mawduuc aan bigiyo in uu isagu arrimaha inta badan kama shaqeeyay laakiin dad iyo uga stakeholderiska la dhaa ama dadka la dhaa daneeyayaasha waxbeen sportska si shaqeeyo ayaan anigu ka mid ah hadii waxa wey waxay tan jawaab noqon doonta dad iyo ka fikir doona shaqo ninka ehel ma aha arimaha wuxuu uga hadlayaa ehel kulli dadkeenu waa they have different perceptions ama indhoo shibe isku soo xumaarka waxa wey aragtidu isku shima laakiin jawaabtaas aan islay bal sisi hor dhaca ismaaciil waa daneeye jecel in sport isku si shaqeeyo waayo anigu inta badan ninka marka laga yimaado history background-kiga hore sportska dhinaca badan ka soo shaqeeyo hadii noqoto childish hadii noqoto maaragtay sportska kaa caadiga la ciyaare kubadda cagta baaskidka dhinaca galan marka waxba foom iyo yaan laga qaadin haddii xataa lacad ashinaadaan oo ninkan wuxuu niyo maanta mawduucan uga hadlaya mawduucan maanta waxaa kusoo qaadanayaa ciyaartii xamaasada badneyd ee habeenkii dhoweyd ka qabsantay kobciye ministry taasoo fuuday isku dareen amba isu waajiyeen labadii kooxood ee caru mabsuud iyo carwe maaragtay mara labada kooxood runtii ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen markaynu ku eegno qaab ciyaaroodkooga dad iyooga qiimeeyee dee kubadda iyo arrimaha aada ugu sii taxtaginada iyagaaba diirad gaara ku hayo waxweye dee garan kara waxweye say waxusodeen laakiin waxa weye inagu ciyaartii ma qiimeynano dhinaca kalean ka eegna dhinacaan ka eegna waxa weye sectorka waayo imiga dadkii ciyaaray waxay ahayn dad business iyo ganacsi ehel u ah bal haddaba dhinacaasan doonaya inaynu xoogaa maanta yar iftiimiyo sirta ku jirtana intaa ciyaarta ku jiray observations aan yar sasimeni iyo indandan iyo xoogaa waxay soo baxdeen dadku u yar wada dhacsanayn waxa weeyeen ujeeddadii meesha iyo marka laga yimaado waxa weeyeen in laba kooxood ciyaarayaan sida caadada ahaydna waxa weeyeen taarbuug soo camiro waa wax weligeedba dhaqan waa sportska la yaqaano laakiin ujeeddadii ka dambeysay in waxa weeye ganacsatada arrintan loo sameeyo ayaan doonayaa balinaan xoogaa yar iftiimiyo waxaana rajaynayaa qolada dadkan ninka badan bartaa businesska ama fiilkan BA la dhahaa business administration kolley way fahmi doonaa markay daawadaan muuqaalkan ujeedka ka dambeeya wuxuu ahaa marka laga imaado inay iska dhididiyaan waxa weeye tamar iyo energy lumiyaan gubaan marka laga imaado ujeeddo weyn baa ku jirtay ujeeddada weyna ku jirtay waa idii sheegi doonaa laakiin si guud marka sportska laego maanta waxaan rabaa labada qabada inay iftiimiyo uu ka koryahay ujeeddooyinka ku jiray weyn aada weliba usii iftiimin doonaa markaynu ka eegno xagga madaxda waxa la yidhaahdo marketing policy-ga qolyaha businesska dhigtaa garan doona kulli toole waxaa ka mid a in kambanigu ama kambaniyada inta badan adeegyada bixiya habeenka dhoweyd kolley iyagu adeega may bixinayn laakiin si kaley sameynayeen ama waxweye si kale waxweye waxay noo gelinayeen sida kale waxay noo gelinayen waa in brand namekooga aynu baranno magacooga oo maxaa waxaweye tusaale noogu filan de imisa jeer baa habeenka dhoweyd maqalay maaraac how many times fan maqalay ma soo koobi karo sidoo kale ma soo koobi karno inta jeer aan maqalnay carwa mabsuud ganacsatada sirta ugu jirta waxay ahayd in habeenkii dhoweyd laga yaabaa laba saacadood maybe inay meelahaas ahayd in ku dhawaad 300 qof oo garoonka joogay ay xiftiyeen labadoodii magaca si guud markaad u eegtana dee habeenadii ciyaarihii kale ka horreeyeen ganacsatadii kale ciyaaraysay waxa weye uu ka mid ahaa jamaacatukheyr carwa jamaacatukheyr ay ka mid ahayd waxa weye dhammaanin magacyadoodii horta la barto waa sirta ku jirtay wey xag ganacsiga iyo marka laga ego suqgeynta iyo waan idii sheegay marketing policy-da lahayo de waxa weye da mar kasta oo magacaagii waxa weye la barto waa mar kasta oo macaamiil fara badan iyo maaragtay dad ay kugu soo xidhan karaan waxa weye
hadaan qaldayna qoliyaha businesska ay shaqeyn doonto. Laakiin anigu saan aragtay aan qabo aan ku arkay meelo badan oo businesska iyo arimiisa laga hadlayo. Markaas irta ku jirto taas ayaa in number 1 in magacyina horta la barto. Iska meedaan diidinayn wax laga yaabo qaar kiin iska diidinayno wax laga yaabo inkii dhood walaa kooxdi laga bidiyaan taageeray hadan qaar badan wax laga yaabo inay iswaydiyaan. Waniyo waxa weeye sida caadada inoo hayde maxaa sportska iyo marka la daawanayo in dadkeena daawanayaan time ay lumiyaan. waxa weeye xamaasada iyo ay kiciyaan oo time ay lumiyaan in kuwa ciyaaraya inay iska diidiyaan taas ma aha ujeedada. Laakiin ujeedada ku jirta waxa ahayd in ganacsatadan ciyaaraysay maadaama waxa weeye business sector ka shaqeeyaan in magacooga horta la barto oo caro maraac ma malayn karna inta jeer ah imikdood maqli taas waa taas. Sirta kale ku jirta waxa ahayd dadyooga taageerayaasha waxa weeye u dambeyn doona arrintoodaba ka hadli doona. Sirta kale ku jirta waxa ahayd in waxa weeye caafimaadkiini iyo maadaama inta badan shaqooyin iyo arrimaha iyo waxa weeye ganacsiga ku jirtaan in caafimaadkiini waxa weeye kor loo qaado oo waxa weeye exercise iyo waqti aad heshaan waxa weeye jimicsi iyo waxa weeye free exercise-ku ha farbato laakiin aad jimicsi gaar ahaan guddi aad ku samayn kartaan. Ganacsatadan waxaan usoo jeedinaya waxa weeye nidaamkeenan iminka ganacsatadu shaqeeya waa iska nidaam traditional oo weligeedba lagu soo shaqeynaya walow kontaga iskan aynu ku noolnahay inay noo saamaxayn in waxa weeye awoodda noocaas iyo kababirtiga noocaas ay yeeshaan. Haddana waxaan usoo jeedin lahaa at least walay ku dhiiradaan tartanada noocaas oo kale inay waxa weeye sponsor gareeyaan mararka qaar in waxa weeye ugu yaraan ay door ku lahaadaan. Waxaan aada ugu ammaanayaa shirkadda DBA Goals oo habeenka dhowdiyadan waxa weeye kaalinteedii si wanaagsan u qaatay runtii. Waxa weeye si mutadawacnimo ah ayay BA intay keentay bay ciyaartoygii runtii waa dhiirigelin kare. Waana sirta idiin sheegayo waxa weeye markastoo meelaha public place-ka dadku isku yimaadaan waxa weeye waa meelaha looga faa'iidaysan karo in waxa weeye ganacsatada lagu baran karo. waana sirta ayna ilaa iminka fahamsanayn qolyaheena businesska haysta. waxaanan leeyahay oon soo jeedinaya oo suggestion-kaygu yahay waxa weeye ku dadaala meelaha public places-ka in ugu yaraan xataa aad boodhalkiina iyo magacyadiina ku daabici kartaan marka laga yimaado inaad dhalinyaro dhiirigelisaan. Arrinta kalean doonaya inaan ka hadla waxa weeye taageerayaasha garoonka daawani taageerayaasha runtii iyagu adeeg bilaasha bixinaya oo mutadawacnima waa sidaan anigu boqolkiiba boqol hubo. waayo xilligeena ku jirna waa xilli dhaxan oo qabuubay runtii ahayd. laba habeen ka horna dawaad ogeedinoo habeen jimco ahaydbo waxa weye qabuu farbadan baa jiray qabowgaa jiray adeegana bixinayna oo anigu taageerayaasha maadaama ku wili weliba laga guuleystayba ka mid ah inaynu horta qeylqeylino inu xamaasad kicino inu team hebel ama caro hebel aanu dhahno waa service dheeraada oo weliba si mutadawacnima aynu bixino qaar iyana moodin qolo qolyooyin farabadan abikdo mees joogay inaynu waqtiguna iska dhumineyn adeegaasaynu bixinayna adeegaas aynu bixinayna wuxuu dan u ah ciyaartoyga ciyaaray waa ciyaartoygu taarabuunku wax ku yahay waa inagaa taageerayna wax xamaasad dhiirigelin encouragement farabadan baynu samaynaynaa. marka runtii aada bay habeenka dhowd arrintaasi wax wanaagsan u ahayd. bahda sportskana aada baan runtii ugu dhiirigelinaya marar badan way sameeyeen laakiin ilaa iminka markaa anugu yar indheendheeyey maadaama bulshadii ku yar dhex jiro sirtaasaan ilaa iminka u dhacsanayn oo waxa weeye in waxa loo haystaa in magac hebel aanu magaciisa ku ciyaarno ujeedadu taa maaha waa in magac businesskan magaciisa la barto uu kobco dad badan waxa weeye ay kusoo xidhmaan number fara badan uu helo waxa weye waa ujeedada ka dambeysa. haddaan dee waxa weye la qalad fahasanayn ma sheegin laakiin taas waa taas. waxaan aada ugu ammaanayaa maamulihii siyaasadda ka shaqeeyey iyo dhammaan operatoriskii waxa weeye ama organizerskii isku soo abaabulay tartanka inuu si qurux badan u dhammaado. waxa weeye ugu horeeyo master cajab cabdikariim oo isagu ah maamulaha gacanta hadda ku haya garoonkaasi aad baan runtii ugu ammaanayaa iyo dhammaan cid kasta oo waxa weeye qeyb ku lahay. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baan idiin soo salaamayaa waa maashantiin.